أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تانال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسودوا الواركي قدن بيا أعلن سيدة ميديا حوق حساسيا محوق كدا شايد دقال كسياسة ديد آهان تيدا قودة فرماجة يا رابل إسلام مركاسينا واركي اوغو حوقنا أبد أي إسو هايان maamulka gobolka banaadir oo ka amar qaadanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaade maxamed abdullahi farmaajo ayaa qarxiyay dagaal siyaasadeed nooc cusub ah oo lagu galayo magaca soo celinta hantida guddi kadib markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo maamulka isbitaalada waaweyn ee jasiira iyo yardimeeli ee magaalada muqdisho xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in arrintani ka dambeysay kulan lagu kala tagay oo dhawaan dhexmaray madaxweynaha xilka ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble kulanka oo ahaa mid xasaasi ah kana dhacay madaxtooyada soomaaliya waxaa madaxda ka qayb galay ka mid ahaa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka tobanaad ee maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaana farmaajo uu ka dalbaday roble in uu dhiso doorasho dadban kuna taageero in mar kale dib loo doorto farmaajo laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid roble oo si cad ugu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada qaranka islamarkaasina uu marnaba garab sii doonin farmaajo xiriirka farmaajo iyo roble oo halkii ugu xumaa abid gaaray kadib socdaalkii ra'iisul wasaaraha ku tagay dalka kenya ayaa mar kale xumaaday oo tagay heerkii ugu hooseeyey toddobaadkani waxaana arrintani ay keentay in kooxda farmaajo ay weerar qarsoodi oo xooggan oo siyaasadeed ku beegsadaan roble iyo siyaasiyiinta saaxiibada la ah weerarkii koowaad wuxuu ku dhacay gacanyaraha iyo saaxiibka ugu weyn ee roble oo ah wasiirka waxbarashada cabdullaahi abuukar carab kaasoo ah xildhibaan ganacsade saami badan ku leh isbitaalada jasiira iyo yardameeli ee magaalada muqdisho isagoo ku soo galay hay-addii uu madaxda ka ahaa ee la odhan jiray manhal labadan isbitaal waxay ka siman yihiin in lagu dhisay dhul hanti guud oo qaran ah iyo in dhismahooda koowaad lagu dhisay deeq ummadda soomaaliyeed loogu talagalay laakiin waxaa ka faa'iidaystay xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xilligan iyo ganacsato oo maalgelin ku samaysay kadibna u beddelay isbitaallo adeegyo badan bixiya oo ganacsi gaar loo leeyahay ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa bishii febraayo 2020 shaacisay in isbitaalka ku shaqeeyo si sharci darro ahi dano gaar ahi loogu faa'iidaysanayo islamarkaasina ay hay-adda maamusho isbitaalka yardameeli si sharci darro ahi ugu faa'iidaysato deeqda soomaalida loogu talagalay khilaafka wasaaradda iyo maamulka isbitaalka yardameeli wuxuu qaboobay markii uu dhex galay ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre waxaana isbitaalka shirka ku ah saddex nin oo wasiir carab ka mid yahay isbitaalka jasiira ayuu sidoo kale wasiirka dhinac ka yahay waxaana xarunta laga dhisay oo ahayd xaruntii ubaxa kacaanka ee u k oo bixisay dowladdii hore iyadoo laga dhisay isbitaal ay maalgelisay dowladda baxrayn oo indhaha loogu tala galay iyadoo la wareegay wasiirka iyo ganacsato deegaanka ah oo ku hayb ah ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre iyadoo maalgelin weyn lagu sameeyey loona beddelay isbitaal guud dowladdii xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo waxba kama qaban sidii labadan isbitaal loo waafajin lahaa sharciga looguna kontarooli lahaa qaybta hantida guud ee ku jirta iyo maalgelinta ganacsiga marka laga reebo qoraalka wasaaradda caafimaadka oo ah hay-adda ay ahayd inay qayb ka noqoto maamulka labadan isbitaal oo mar kasta ay horjoogeen dano siyaasadeed xilligan kala guurka ahi ee doorashooyinka inay isbitaaladani ka mid noqdaan dagaalka siyaasadeed hoose oo u dhexeeya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo maxamed xuseen roble waxay keliya dhalin doontaa weji cusub oo qalalaase ahi iyo inaysan ujeeddadu ahayn soo celinta hanti guud si kastaba ha ahaatee dagaal xooggan ayay weli isku hayaan roble iyo madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo maalmihii u dambeeyey ku jiray hubinta iyo xaqiijinta arrinta la xiriirta bixinta qaybo ka mid ahi dhulka tiyaatarka qaranka ayaa soo saaray amar joojin xilli horay looga laabtay qoraal laba bog ahaa oo ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in sida ay u wajahday wasaaradda warfaafinta bixisay dhulkaas aysan marnaba waafaqsanayn nidaamka dowliga ahi shuruucda dalka iyo wareegtooyinkii hay-adaha dowladda xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu mas-uul ka yahay ilaalinta hantida ummadda soomaaliya iyo hoggaansanaanta sharciga si loo xaqiijiyo in hay-adaha dowladda ay hantida ummadda u maamulaan sida ugu wanaagsan ugu beeqaansan uguna waxtarka fiican ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa soo bandhigtay shan qodob oo wasaaradda warfaafinta ka dulbooday markii la bixinayay qaybo ka mid ah dhulka tiyaatarka islamarkaasina ay ka hor imaanayso wareegtada lagu bixiyey dhulkaasi
فضلا دب أدا ورر كيني هوري إي علن سيدا ميديا. مانتو اي تاريخ دو تاي صدن يكو بشا اوغست سندكا لبكن ايو كوبي لباتن وحو مدحوينها جمهوريادا فدرالكا صوماليا مدني محمد عبد الله فرماتشو ورقدها قونسيغا دانجير النمو كقدومي سفير ردا دلالكا جمهوريادا تنزانيا مدني چون سيمبچويني ايو سفيركا عصوب جمهوريادا انغولا مدن سيانجا كفويلا سامويل أبيليو وغورينبا دنجرياشا عصوب وحي مدحوينها جمهوريدا سوغار سيين دنبال إيو سلان أي كوادان مدحوينياشا دلالكا تنزانيا إيو أنغولا وحي سيدو كالي كما هاد نقين سودوينتا ديران دولدا إيو شعبكا سوماليهد أيو موچيين إيغا أو صوبان ديغي قرشياشو دا horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya gaar ahaan iskaashiga dhaqaale horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu horeynba uga warbixiyay danjireyaasha cusub horumarka dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambalyeeyay safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday isagoo uga waramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhaweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed aad baad u mahadsantihiin dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka